والله جي ما يدقينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابي سودو هذا اسماعيل جيم واي ماركا انا سرسر قارنا ربنا أصحابي ماركا بيش كده وقوع سبتاهي سسكرايب سوسار هذا ما أتسن لايك مسوسار كومنت انك صوب أحسو وحاربنا انا يسو شكتد ساداك فايدي هدانك فايدين برنامجي او بضن او عصوب اني صوبة أصحابي وحيالان لاركن اني صوبة رق اي دمر اي صغيري كبيري قف اللقف والبوجيم كربتو ineesu ina miisaan iska jirto waxa soo dhawaa gaarinaa hadirtan waxa samaynaynaa luga samaynaynaa maanta asxaabey waa ujeedinsa oo libisanaana jimka oo socona hadirtan yaana waqtiga ka dhumin marka lugaha muhiimadooda waa ogtiin kulliin marka asxaabey yaana waqtiga ka dhumin marka le ee soo baxay hadirtan jimka aadena soo bax markan markana jimka waa imaanay soo kala kacsan yahay ay ay meeshaas oo socona luga samaynaynaa maanta soo bax marka soo bax marka let's go step 1 asameena oo squats raka la squats aku bilaabayna maanta bas birta garbaha saarne marka birta garbaha saarne tii sorry camerada meesha waxa ku inta dhinac kale ka fiicnaa lahayd inshaallah step dambo step 3 amala asameena la socday ninka anyway lugaada kala fur kor ado fiirineysid tartiib kaado usudago tan iskul les waa step 1 leewaya birta waa ujiidin hal iyo hal ku jira 15 kilo 20 kilo iyo birta 20 ee meeqo ah afartan kilo waay marka neefso korna fiiri cirbahadeen dhaqdhaqaaqin waa taas cirbeeyo lagu soo dhaweeyaa dhaqaaq dhammu ku jiro kor u qaadin waa ka asaabe cameramanka iska bedela ka xalay step 3 ma ay step 2 waay step 2 okay miisaanka waa ka soo ujiidin waxa ku darnay hadda ka dignay 30 kilo ka dignay iyo birta oo maxalay 20 marka 80 kilo isku noqdes birta sidoo hadda taa amal isku mid la sameeyay fahmin asxaab afar step asameeyna oo 10 reps ah so waa ka soo jeedin sidaad leh oo soo dago kor adoo fiirinay sidaad oo soo dago dhabarkiga oo jeedin maqal qaloocno toos kiis mujida xabadkaadana soo taag neefso haylaawinina neefsitid sababtoo ah neefsku xirtid halageyaba ina suuxdida neefso afka neefso hadda san ka dadkan neefso wees waa ka saas habay toos ka kor le fiin mar walba go step 3 waatana soo dhawaad marka waa ka saa wajidi miisaanka ku darnay hadu waxa isku imaaday 80 kilo iyo birto 20 waa 100 kilo marka sidaa dad tacamala sameeyna dabarkaada sida u seeraysid meesha oo ogtahay gadaasha oo soo bax bas waa kala fur hoos u dago korna adoo fiirinays mar walba aan isaga kor le fiiri neefso kor fiirina muhiimada waa labadaas marka asxaabey wali hadana subscribe saarin walaalow hadirtan ilaa hadda aan la socotaa subscribe kale dhac ku siino like nis ku soo saaro automatic marka waa kaas asxaabey hadirtan madama birtu culays tahay miisaanka culays yahay oo ogahay in qof walba waxa aan sameeyo uu sameey karin dad jiraan oo aan waxa qaadi karo ka badan qaadi karaan marka hay stilin da jiraan oo kheyr qaadi kara marka daasas tahay isdilin marka waa kaasa step 3 ma sameeyno hadirta ma xasmeeyeen biyaab energy qaado maantana waa diidoosa muhiimada biyaha waa ogtahay iidka biyo badan ka baxo wanaayo marka biyaab ani iska badanin sababtoo ah waa soo mantagay leh waxa maanta nabis ka guys waana kana asxaabey this is your final step waa kaasa hadirta miisaanka oo jidii muqsi darnay maximum again waxaan ani maximum keyga boqol iyo afartan waa turuntan sheega bas hadirtan boqol ilaa tan qaad waa sun kana wajidin asxaabi muhiimad waa sun inaa xirnaatid sababtoo ah dhabarkaada inuu jibin mar dadoo dhabarkaada jibyo xuriyan ama ilaah anaga dhiga asxaabi step 4 waa final step waa hadirtan intaa ka samey kartid ee kaarba inaa samaysid ilaahay waxa la haato lama ahaato bas ku adi iska barowayle haddii oo dhibaato kugu taho xanuun kugu tahay qof oo ku spot gareyso raadso jimkaada ma ka weynaysid abuu caawi kaala gadaasha istaag waxaas la sameeyay hadirtan waxaan ku dayaa sheekh inuu nila hadal yooni dhameystiriyo nolosha waxa qiimaha ku sameeya ma aha inaad aqli badantay ee waxa weeyaan bay dhahdaan inaad hardware kartahay nolosha taas raad ku leh qof xoog wax u qabta inaad tahay marka asxaabey squats waa doortaan waxa soo gudubnay exercise cusub aan sameeyneena oo leg press kale hadirtan nala soo koray makiintan hadirtan makiinta maxaad makiintan waxa waa leg press allah makiintan ma hoosta magaceeda dhana leg press ah leg press na maxaa sameysa ajiraha qaybta kore ee dhisay ma fahmino ajiraha qaybta kore dhisay hadirtan birta oo jidin gacantayda meesha ku xiray gacantaada meesha sina qabsitid waaye duudkaada inaad toosisid oo ku sindeexsatid waaye hadaa qortaada hore keentid caadi waa saani u keenay hadaa gadaal geysidna caadi waa isku mid waaye bis muhiimadda waxa waaye inaad samaysid afar step oo toban
inay ku sii laabtaan marka asxaabi mid kala ni sharaxa lugahaada marka riixis hafidin sababto hada fidis jilibkaada pop soo dhigo waxaan bir waayo ka xuk badan taa ka culus badan taa ma fahmin asxaabta marka dirtaan squat soo soo sameeyna leg press soo soo sameeyna qaybta horno waa soo dhisna ma fahmin qaybta damba hadirtaan dhisayna qaybta damba hamstring alla hamstring makiintana ugu fiican horta makiintana dejimka taal way ku dhacaa makiinta gal lugahaada gacnaha meeshaas qabso miisaankaada soo waxa qaadi kartid mar walba sameey hays dilin marka waa ka saas xabi muhiimadu waxa waa inaad 10 reps or 4 steps ka marka waqtiga isku dhiminin la gala let's go intana ku ajisina asxaabey youtube kana subscribe soo saar hadirtaan waa ku sheegay marka waa ka saas xabi wadaalanta hore wadaalanta aw la luga zayd ay xannoon marka asxaabey oo jidan ajira oo soo sameeyna hore ee gadaalbo hadirtaan waxa sameeyna muruqan oo la dhahay calves hala farax luga baasta iyo waxa siyan lugu dhin atnaba waa ibr رجعتنا مكفر استنى مركه حسمينيسين عربين وجد عربيه وجدين هوس اديسين فرح بس لكو يستاغي ماكينتنا ده كو ثال واتاس اساس لسمينه افر ستيب او طبن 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 اصحابي واني كو ديري مانته حدرتان سبسكرايب صار وحن رجينا انه كل ينفع اذا اصحابي